isbitaalka Saint Mary waa u fahansan yahay in isgaarsiinta aad muhiim u tahay si loo hubiyo bixinta ugu fiican ee daryeelka caafimaadka iyo khibradda suurtagalka ah. Haddii aad ku hadasho luqad ka duwan English ama luqadda dadka dhagoolaha ku hadlaan ee Mareykanka, fadlan waxaad ogaataa in nidihayno shaqaale u qalmo turjubaanka caafimaadka. Adeegyadan waxaan ku bixinaa lacag la'aan. Waad heli kartaa maalin kasta asbuuca oo dhan habeen iyo maalin. Waxaan haynaa aaladda ama qalabka turjubaanka oo laga heli karo in ka badan 240 luqadood. Turjubaanadeena xirfadlayaasha ah waxay khibrad qaasa u leeyihiin turjumidda macluumaadka caafimaadka, nidaamka akhlaaqda iyo qadarinta, iyo dhexdhexaadinta caqabadaha dhaqanka la xiriira. Waxba ka tegin ama ku darin macluumaadka caafimaadka, ilaalinta sirta bukaanka heerka ugu sarreysa. Haddii bukaanku uu doonayo inuu soo wato qof saaxiib ah, qoyska ka mid ah, ama case manager si uu caawiyo inta lagu guda jiro ballanta xafiiska dhakhtarka ama isbitaalka, qofka caawinaya bukaanka waa inuu iska ilaaliyaa inuu u turjumo oo aan ka ahayn xaalad degdeg ah oo caafimaad. Bukaan kasta iyo bixiye kasta waxa ay xaq u leeyihiin inay helaan adeeg lacag la'aan ah iyo qof turjubaan ah mar kasta uu bukaanka la kulmayo adeeg bixiyaha caafimaad, si loo hubiyo helitaanka adeega iyo khibraddiisa booqashada.